Allah is Ghafur, Allah is Rahim, Allah is the one who loves the Muhsinin. السلام عليكم كوسو دواذا مقالكان وان سلاما يا ميل بدوني تعالى ذاك شوكتان وحين وصعد برامش دينا عافمات كي نوسعون شري برامش كيني وحان وحال لينا تطبات كي ايا وقفيا عن اني هبلو كدلان ايو ميقا تطبات ايا القدلا ايو وحيا لكلو بدنا ايا نوحال كان وحال لينا فلان مقالك لايك سارة سينا شير قريا بحي سؤالان قيبتا وصوكا وانتسك نقلو ذاك اذي اد ايا ومحسنتين تي اور راي حنوسنيسا الى عافمات سريعه هسيو انتي اولاد رادنيسا الى هاي اولاد باريا كسراقو انت بدنا واحد عدا وانا اهين وحلقه ولولو ان وقتي دقتك كو قبتي هدي ادافتي صدح تضبات تاسي واحد بلماهن هبل حتى انت بدن تضبايده لو قبطو او ليره تضبات كاس ايا دليسا انت بدن وي دافان marka تضبات كي دقتك كو قبتي هدي ادافتو صدح تضبات taas wax dhibaato ma lahan in todobaadyada ugu badan ee habluhu ay ku dhalaan way kala duwan yihiin koo waxay ku dhalaan 36 weeks oo waxba todobaadya ama waxba bariya aan la socon 36 weeks laakiin ma wanaagsan habluhu inay ku dhalaan sababtoo ah ilmaha wali koritaan ayaa ku socda ilmaha ku dhasha 36 weeks waxay noqdaan ilmo koritaankooda hadhow xumaado ilmo jira badan ilma caafimaadkooda uu soo wanaagsanayn ayay noqdaan marka ma wanaagsan xilligaasi waa dhalmo hore marka ma wanaagsan xilligaasi hablaha inay ku dhalaan waxay kala ku dhalaan 37 weeks oo wax maalmo aan la socon way ku dhalaan sidoo kale waxay ku dhalaan 38 weeks iyo 6 maalmo way ku dhalaan sidoo kale waxay ku dhalaan 39 weeks oo wax maalmo aan la socon way ku dhalaan sidoo kale waxay ku dhalaan 40 weeks iyo 6 maalmo sidoo kale waxay ku dhalaan 41 weeks sidoo kale waxay ku dhalaan 41 weeks iyo 6 maalmoodna way ku dhalaan hablaha markay dhaafaan 40 week hablaha markay dhaafaan uur kale xamilooyinka ilmaha uurjiifka ayaa caafimaadkooda la socdaa ultrasound ayaa la saaraa ilmaha wadna garaacooda ayaa la soo fiiriyaa hadii ilmaha wadna garaacooda fiican yahay ilmaha caafimaadkooda uu fiican yahay sidoo kale gabadhaas uur kale ayadana caafimaadkeeda ay fiican tahay ma ahan hablaha inay qalqal la geliyo oo la wareeriyo waqti ilaahay ugu talagalay ay dhalaysa marka waa inay gabadhu ay waxyaalaha daabiciga ee dhalmada maxaa lahaa foosha lagu kiciya isticmaashaa sidoo kale inay socodka badiso oo firfircoonaata waadii wax dhibaata oo dhakhtarkeeda u sheegay aysan jirin laakiinse haddii 36 week hablaha ku jira ay dareemaan calaamadihii foosha waa inay caafimaadka ilmaha soo fiiriyaan waxaa laga yaabaa inay jidho dhalmo hore inay jidho ilmaha waqtigaas weli koritaan baa ku socda ma bilo dhammaysan markaadii xanuunka foosha camal ay dareento caafimaadka ilmaha waa in la soo fiiriyaa waana